السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحانا قد داوان إسان أجبل دكن إن شاء الله مقال كان وحانا إذا كنت سيدونا فرصة أدوين ومهمة قفل بو إي أوذني مضان إن أكفى إليستو أما جاني سيادة للك إنت بضان مرول بميالان حال مر بيصودعان مرمر بيصودعان واحد جوكت أهم أهم مركا إي صودعان بالغبا qof kuun u diyaarsan yahay oo ka faa'iideysan karo qof kara wadin ee aan heesinina kaliya uu wuxuu la soconayaa jawiga xaafada muqaalkeeda iyo waliba qiimaha ay marayso macluumaad badan asaga uga kordhiisa waxna uu ku fahmayaa qofki la socdo yaqaanani oo heeste awoodane waa fursad janis ah oo aan anigu mar walba gaadkaado waxaan raadiyaa oo aan macna xoog ka saara qof baahan ee dhul iska iibinaya qof lacag markaa u baahan qofka waa dhulkiisa soo bandhiga ee ma aado dhul aan beec looga baahnayn ma raadiyo waxaan joogaa Karisbaaley xaafadda Macaane waxaan joogaa degmada Karisbaaley xaafadda Macaane gurigan aad arkaysaan waxaa ka dhisan SS-kiisa dhagax wajigiisoo dhan waa bulketi oo waad arki kartaan marka kor hore laga arko waa fil caadiye wajigiisan waan idin geynayaa ama inta kor ama qolalka waxaa saaran jiinkad bacweyne ah qaabka marka guriga loo dhiso oo naqshada lagu dhiso waxaa ku baxda lacag dhan 16,000 ilaa 17,000 guriga marka saan loo dhisaayo lacagta qarashka galaya 16,000 ilaa 17,000 meelahaas waan weli baad guriga waa boos dhameystiran oo maasha Allah ay waxa ka dhisan 5 qol musqulo iyo jiko iyo daaradiisa birta birtuuga la dhaha ku wareegsan oo ku hareereysan wuxuu ku yaalaa guriga marka Macaane xaafadda Macaane iyo degmada Karisbaaley dukumeentiga hadda waxaa ku qoran degma ahaan hodan laana Karisbaaley hodan ay waafaqsan tahay degma ahaan hodan ku qoran laakiin Karisbaaley baa rabta inay degmo noqoto oo mustaqbalka laga dhigo degmooyinka muqdisho ku soo biirto waana xaafad ballaaran oo hadda degmo noqon karta gurigan cabirkiisu waa 20-15 20 lagu dhuftay 15 meesha uu ku yaal waa idin sheegay qiimaha guriga lagu rabo ee lagu iibinayo waa $30,000 qolirid banana ee kanacsi laga sameyn karo leeyahay meesha markii deegaankeeda buuxsamo ay guud ahaan dhinacyada dhan laga soo dego maanta qiimaha wuxuu leeyahay macnaha deris ka soo horjeeda mid ku dhagan iyo mid dhabarka ka xiga ma lahan laakiin waa deegaankii waa meel caadi ah oo dhisan oo biyo koronto wax walba leh xaafadan aan waxba u jirin saad arki kartaan laakiin deris la'aanta qiimaha leeyahay markii dadka deriska ah ee meesha gatay ay dhistaan qiimaha uu ka kordhiya mana u dhawaanayo sababtoo ah markii lagu yiri 31,000 waxaa dareemi kartaa 16,000 calal aqal dhismaha hadda nuucaan 16,000 kama yara 16,000 haddii dhismaha loo saaro waxaa kuu soo baxay booska inaad 16,000 ku haysatid marka waa fursad waa jaanis qofki rabo ee sugan kara guri dhisan ee diyaarsan ee maanta 31,000 lagu dhahay ee aad ka bixisay meeshana degmo weyn ee fidaysa weliba sii socota degmo cusub ay tahay oo degmo cusub laga rabo degmo cusub bimacna aad bay u fidi doontaa way faafi doontaa oo wax weeyaan wixii gaari doontaa inay degmooyinka kale hareeraheeda ah ku xiranto marka degmo nooca ah oo boos dhisan intaa laga siiyey wax weeyaan fursad iyo jaanis aan inaba caadi ahayn waa jaanis sababtoo ah kaagama baahna dhagax dhig wax kale kaagama baahna bimujarad gurigaagu meesha ku yaal waa taqaanaa wuu kuu dhisan yahay ama hadhow adigu deg ama marka deegaanka uu soo bato kiriiso qiyaaraa leedahay anigu laakiin ma idin oranay maantay gurigaas meeshaas ku yaallo kiran ku helaysaan sababtoo ah ma ogi lacalla waa laga yaabaa qof ku qancay qaadanaya inuu jiro laakiin meel aan deris qofka ka soo horjeeday mid dhinaca ka xigaba aan lahayn qof walbo caqli leh caqligiisu ku dareemi kara anigu baan idin kagama waramayo xaqiiqada meesha taalo waana idin tusin waan idin sheegay laakiin guriga qiimahaas fursadu ku yahay fursad iyo jaanis aad u weyn waayo marka la fiiriyo degmadan hadda uu ku yaalo
cimiladeeda iyo qiimaha ay degmada joogta oo dhulkeeda banaan wax walbo dhismana kaagama baahna oo hadhow waa meel aad adigu samayn karto inaad markaad soo noqoto timaado amaba aad inta iibsato meesha ay deegaan noqoto naqshada aad bedelan karto oo qiyaar buuxa u leedahay haddana wuu kuu dhisan yahay almuhim guriga warkiisa halkaasuu noogu eg yahay waa iib qiimahaasuuna iib ku yahay waxaan imaanay dhulkan bannaan ee aad arkaysaan ee dhirtu ku taalo dhulkan wuxuu ka tirsan yahay isla xaafadda macaane qaasatan macaane uu u dhow yahay wax saas uma jiro deegaanka waa kaasaa garas baaley degmadaas saas u weyn ee sidaa u ballaaran ee dhismaheeda nuucaas uu yahay waa waxba cid ishkaal ugama jiro cidna kama qarsano waad arki kartaan weliba hadda meeshaan beeca ah gurigan wareegsan jinkadan wareegsan baa kasoo horjeeda dhulkuna waa kaas isma qarinaysa degmadu way wada dhisan tahay weliba dhismaheeda waa maasha allah degmooyinka ugu dhismaha qurxan inay ku biiri doontaa rajaynaya inta waxaa fursad ah ee isagana aan ku arkay oo aan isiri la wadaag bulshada soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan afar boos ee ah laba birima ah iyo laba sugunta boos walbo ka mid a boosaskan meeshaan ku yaalay afarta boos ah waxaa lagu iibinayaa lacag dhan 15,500 oo dollar calaa boos waxaa lagu iibinayaa 15,500 oo dollar bimacnaa labadii boos ee boosaskan ka mid ah waxay ku fadhiyaan ama ay imaanayaan 31,000 oo dollar waa qiyaasi kartaan calaa boos wuxuu imaanayaa 15,500 laba boosoo birmo ah iyo laba suguntaha ka banaan deegaanka waa kana waxba kaagama baahna cid weydiimaysid guryihii waad u jeedaa dhulka inta deegaan uu ka yahay degmadan karas baaleyna waad aragtaa wadadan tooska ah baa ku soo dhacaysa waa bari iyo waqooyi bay u kala jeesanayaan waa birmooyin iyo suguntooyin waa fursad waan idinkugu celcelinayaa si aad hurdada uga kacdaan aad uga faa'iidaysataan lacagaha aad bankiyada dhigaysaan amaba aad ayuutada ku gelaysaan inaad dhulka gashataan si uu idinkugu barakoodo waayo ayuutada waxaagii aa meel dhigata weeyaan tan kaleeto ee bankiga aad dhigatana waa waxaagii aad dhigatay isma bedelayso ama dhul markaad gashato waa lacagtaadiioo shaqaynaysa lacagtaadii baa shaqaynaysa shaqo adiga maanta aadan gacanta ku haynin oo aadan u kala haynin oo aadan beero ku falaynin oo dhib badan aadan ka maraynin buu dhulku kuu shaqaynayaa faa'iidada dhulka kaasoo gasho ganacsi kale kaasoo geli mayso waxaan idinku guubaabinayaa idinku baraarujinayaa meelahan jaanisyadan inay ka banaan yihiin degmo dhan ee maanta booskeeda 15 uu marayo iyo 16 iyo wax la mida biyo leh koronto leh deegaan ah qurux badan weliba meelaha hawogadiska iyo loo imaado jawi bedelashada ah waxaan idin oran karaa waa jaanis hal mar ku soo maray ee aan soo noqnoqon doonin anigana mar walba fursad gaadan ah horaan idinkugu sheegay fursadahan gaadaa si aad uga faa'iidaysataan ma ahan dhul inta kortago inaan dhaho dhulkan hana laga iibiyo ama dhulkaanaan beec keenaya ma iraahdo laakiin waxaan raadiyaa qof u baahan lacag ee rabo dhulka in laga qaato adduunyaduna waa sidaa ninna maanta dhul buu raadinayaa ninna dhulkii buu iska iibinayaa lacag buu rabaa bini aadanka baahidiisaana sida ku xiran haddii baahiyaadkaas la dabooli lahaa oo kan uusan lacag u baahan lahayn kanna dhul u baahan lahayn adduunyadu ma kala socon lahayn ilaahay baa bini aadankan isku jaan gooyey oo ugu talagalay inay isku baahdaan qof inuu lacag u baahdo qof inuu dhul u baahdo dadkii markaa wada shaqeyn baa dhex mari karta garas baaley ma laydinkaga waramaayo wax dheer macluumo dheer ugama baahdinidiin waa taqaanaan degmo ahaan hadda dhulkan warqadaha waxaa ku qoran degmada hodan warqadaha iyo dokumentiyadiisa waxaa ku qoran degmo ahaan inuu hodan ku yaalo laakiin garas baaley waxaa qof walba uu qiyaasi karaa ee maanta muqdisho jooga ama ka maqan inay noqotay amaba loo ansixin rabo inay noqoto degmo madax bannaan ee degmooyinka kale ka madax bannaan ee magaca garas baaley wadata
fursadeeduna waxay macnaha qofku ku dareemi karaa degmadan markii maanta la ansixiyo oo degmooyinka ay ku soo biirto oo qoraal ahaan iyo wax walba loo ansixiyo liiska la geliyo qiimaheeda saan ma sii noqonayo deegaankeedan intaan lama sii ekaanayo way sii faafi doontaa anaguna mar walba waan ka warqabaynaa insha allah wixii jaanis iyo fursad ah oo aan arkana agtiinay oolaanayaan qof walba u baahda dhulkan waa la soo tusin uu arka meeshaan aan keenay inuu ahaadaa qasab ah uu arko markuu arka kadib hadduu ku qancana inuu qaato hadduusan ku qancinna inuu ka tago almuhim nambarka meesha waxaan ugu soo qoray qof walbo idin ka mida ee u baahan inuu arko amaba uu iibsado inaan u fududeeyo oo aan si fudud micnaha kuna soo tusiyo arrintan ay ugu dhammaato inaan nabad iyo caafimaad ku daawataan baan rajaynayaa sida ilaahay iigu suurtageliyey nabad iyo caafimaad inaan idinkugu soo gudbiyo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum.